maanta waxaan leenahay wixii lagu heshiiyay ee ummadda Soomaaliyeed ay qoratay yaan waxba laga bedelin. Sideedii ha loo saxeexo dalkuna doorashahaado, arrintaan ku talaynaa waa taas. Sixirkii baxiyo samaatay waxaa dhacaysa doorasho 3 bilood gudahood insha Allah aan ka dheeraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maalintii 3-aad ka soconaya shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, kaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. waxaana shirka shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo markii hore shirkan iclaamiyey. Shirka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana uu galay maalintii 3-aad. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbaayaha Somali News TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay rajada ay ka qabaan waxa ka soo bixi doona shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka waxaan u arkaa inuu waddankii hagaagay, waxa wacanna soo baxayaan ciddii doorashada diidanaydna ay caddaanayso. Sixirkii baxiyo samaatay waxaa dhacaysa doorasho 3 bilood gudahood insha Allah aan ka dheeraan. Waddankuna waa hagaagayaa, dhibaatadiina la ku hayayna waana ka dulqaadaya. Ra-iisul wasaaru shaqo wanaagsan buu wadaa. Haddii arrintii uu madaxa isugu xidhay madaxweynuhu eegyado, taasunbaa hadda mushkiladeedu taagan tahay oo qaarna mudaharaadayaan, qaarna ka soo horjeeda. Waxaan ku talinayaa sida ugu fudud inay nimankaasi hawsha u gutaan oo u dhammeeyaan, maamulada oo dhan inay isku raacaan ra-iisul wasaarahan loo fududeeyay hawsha u wado. Marka waxaan ku tali lahaa wiilashaas Soomaaliyeed ee lixda ah ee gobollada kala metelayo in ay fiiriyaan mustaqbalka jiilka soo socda, inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha sida uu ugu dhiibtay madaxweynuhu walaayada ra-iisul wasaaraha, inay iyaguna walaayada u siiyaan ra-iisul wasaaraha, gobollada dhanna lixda gobolna isaga uu ciidan geeyo, sanduuqyadana uu dhigo, isaga looga dambeeyo doorashadaas. Ra-iisul wasaaraha ilaahay u fududeeyo, laguna guuleysan doono sidaasaan ugu rajo weynaa insha Allah. Waxaan ku baaqayaa inay ilaahay nabad ka keeno, shirkana guul ka keenaan. Shirkan muddu soo socday, dhibaato badan oo lagu sameeyayna waa jiraan, dhib badan buu soo maray. Maanta waxaan leenahay wixii lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay qoratay yaan waxba laga bedelin. Sideedii ha loo saxeexo dalkuna doorashahaado, arrintaan ku talaynaa waa taas. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku boorinaynaa arrinta uu wado ee uu ka shaqaynayo. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku garab siiso ra-iisul wasaaraha shaqada wanaagsan uu dalka iyo dadka buu hayo. Maxamed Axmed Musal, Sam News TV, magaalada Muqdisho.